su'aasha kale sheegaysa rasuulka sallallahu calayhi wasalam hooyadii maxay ku dhimatay, xaaladeebay ku dhimatay, inaanay islaam ahayn bay ku dhimatay. Isagaa ka jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, hooyadii xabaasheeda ayuu booqday nebigu, markaasuu ka dul ooyey. Markaasuu yidhi waxa aan weydiistay ilaahay inaan dembi dhaaf u weydiiyo waa la ii diiday, waxaan weydiistay ilaahay inaan xabaasheeda soo booqdo wuu ii ogolaaday. xabaasheedii wuu soo eegay rasuulku, laakiin waa loo diiday inuu dembi dhaaf ilaahay u weydiiyo maadaamaanay islaam ku dhimanin. taana arrin gacanteenna ku jirta maaha, waynu jeclaan lahayn inay islaamto, laakiin dee innagu maynaan qadarin, ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. wax nebiguba markaa xadiid saxiixa uu ku sheegay in laga doodana oo la diidana deedow maaha oo meesha ma qabato, oo isagii baaba sheegay inuu ilaahay u diiday inuu ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. wallaahu aclam.